dowdayaal, halkani waa kanaalka Saqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share gare, like na saar. Agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda duulista iyo madaaradda Somaliland iyo wafdiga hoggaaminaya waxay socdaal kormeer shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wafdigan ay socdaal kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee aan shaqeynin muddada 12 sannaba ee Aden Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaaradda Somaliland Maxamed Axmed Xasan Jabaarti ayaa waxa uu dhaaw ka soo qaaday qayba kala duwan ee dhulka uu ku yaalo garoonka. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ay ka socota xukuumadda Soomaaliland ay ku tageen garoonka aanan shaqeynin diyaaradaha magaalada Boorama ayaa waxay ku sheegeen socdaalkooga sidii loo sugu lahaa xadka madaarka iyo sidii gacan looga geysan lahaa dib u kicinta shaqada garoonka diyaaradaha ee muddada 12 sannaba fadhiidka ahaa. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay hadalka iba furay maamulka ku magacaaban madaarka magaalada Boorama Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahin iyo sidoo kale duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxayna ka dhawaajiyeen. Waxaan u joognaa hawl ka mid ah hawlaha aanu qaranka u idmanahay inaan u qabano. Waxaan u joognaa garoonkii, waxaan sugaynaa xuduudihiisa cusub. In badan baynu haddaynu reer Soomaaliland ahay horumarka sheekeynay, gaar ahaan gobolkan Awdal, weliba gaar ahaan degmadan Boorama, hawsheedu waxay in badan hadal hayeen reer Boorama airportkan iyo dhismihiisa iyo nidaamkiisa. Maanta waxa u socda wafdi ballaaran oo la soo diray oo la yidhi soo suga xuduudihii, warar ku tiri kuteen ah oo iska aan sal iyo raad lahayn ayaa waxaa la geliyay dhulkii airportka la boobay, dhulkii airportka la baabay. Maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin. Waa la arkayaa dhimaarkeeshiga, waana xuduudihiina waa la sugayaa haddii la yidhaahdo. Waxaana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxaya dhismihiisa iyo umuurihiisa loo gudagalo, laakiin horta waa in airportkii la helo intuu yahay xuduuddiisa halkay ku ekayd, halkuu taagan yahay. Waxaa marka la gaadho ayaa la odhanayaa okay, maxaa awood isnagas, maxaa ku xiga marka, maxaynu qabanaad. Laakiin iyadiyo weli hadallo ku tiri kuteen iyo mugdi ku jiro, runtii wafdigan waan soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay wixii gacanaad nooga baahataan waa anagu heli hobeed garab taagannahay. Waxaanan idiin sheegaynaa inta badan dhul marka laga hadlayo meelaha dowladda hoosaa laxantaa, annagu waa kaasoo daydika markhaatiya inaanu ka madax banno. Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland oo isagu waya badan u soo joogay. Haddaan ka warramo backgroundka garoonkan, September 1988 tiimkii ka shaqaynayay ee bilaabay ayaan ka mid ahaa. Sabayskii iyo bayskooraskiiba waa la dhigay, wuu garaacan yahay, waa garoon la isticmaali karo. Keliya wuxuu u baahan yahay greeder lagu xaadho nimika geedaha yaryar ee ka soo baxay. Sidaa awgeed, maadaama ay degmadu u baahan tahay garoon, degmaduna ay tahay degma ay cunaqabateeyeen buuro ku wareegsan, si adag baa lagu helay markii saanka loogu jiray halkan. Haddii halkan cidhiidhi la geliyana, way adag tahay in soona Boorama laga helo farxad noqota airport oo kan u dhiganta. Guuntii iyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Xasan Jabaarti, agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaaradda Soomaaliland. Sidii madaarka xadkiisa loo caddayn lahaa iyo sida finiskiisa wax looga qaban lahaa iyo sidii madaarka looga shaqayn lahaa bay dhammaantayo hadday tahay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo bara saabkii uu ku maqan yahay magaalada Hargeysa iyo dowladda dhexba ka dowlad ahaan, waa in madaarada dalka oo dhan laga shaqeeyo. Waa hay'adda duulista iyo madaarada bay ugu jirtaa qorshaha in mar walba madaarada la horumariyo. Si kastaba haatee, maahin markii ugu horreysay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland ay booqdaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, mas-uuliyiintii kala duwanaad ee 12 sanno ee u dambeeyay booqanayay garoonka ayaa waxay markasta sheegayeen in dib loo dhisayo garoonka diyaaradaha. Ilaa iyo haddeerna ma jira ficil ka hirgalay hadalkii mas-uuliyiintaasi kala duwan ee garoonka booqday, balse dadka ku nool gobollada galbeedka Soomaaliland weli ma aysan quusan, waxayna weli u dhegtaagayaan inay mar u arkaan garoonka diyaaradaha ee muddada 12 sannaba xayirnaa
inuu dib u dhismo isla markaana shaqadii dib u bilaabo. Wa Imran Hussein Aadan, wararka Muqbaya, Telefishanka Caalamiga Star TV, Borama.